kursoomay horaan loo kororsaday maxay haday waa dadii la iska banaystay guurti baa halkan fadhida sidii la sheegay sharci allah sharci waxa ku gudbinaysa aanay jirin oo maalin walba shacabada iska dhufsanaysa waa inaynu inta dambena ku soo celinnaa sharciga aynu dhigannay inuu raaco oo hadduu madaxweynayna shantaas dood gudahooda kaga dego hadduu mar kale tartamayo ha tartamo laakiin waxa weeye shantaas madood inaanay dhaafin maalin sida hadduu ku dhaqmaya kaa weeye hadday golayaal tahay iyo hadday qaab kale tahayna iyagana waxaan leeyahay xil baynu u egmanay xilkaynu u egmanay waa inay iyaguna maxay hayay ku dhaqmaan oo raacaan weeye waa inay ku dhaqmaan oo raacaan qolada guurtida ee xalaashatay inay iyadu waxay doontay iska fashana waxaanu leenahay waxa weeye guurtida inagaa meesha geynay kuwaynu wada saaxnay baan fadhiya ma suuro gelayso mana aqbalayno dibna u aqbali mayno in maalin walba intay halka fadhiistaan wax dalka iyo dadka baabiinaya oo laskaga dhufto maxaydan muddo aan jirin iyana ay isu kulmiyaan ciday doonana u kulmiya war ma aqbalayno yaynu aqbalaa yaynu aqbalaa maya weyn ma aqbalayno baarlamaankana waxa waafaqsan raggii horey soo jeediyey sida ugu dhaqsaha badan leh guurtida guddida maxaa leh guurtida mar haddii qaabkii hore ee duuha loo soo doortay la yidhi waxa laga bedelo sida ugu dhaqsaa badan le waxaan idin ka codsanay inaa xeerkii dadajisaan samaysaan intaana halkaasaan ka leeyahay waa goor dambe aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadcelinaynaa nala dhaqangeliya waxaanu ka hadlaynaa ku shirnay ee halkaa idinku yeelnay maaha wax garxajis keliya uu danu leeyahay waxaynu ka hadlaynaa waxa waxaynu wada leenahay anaa hawshiisiiya maxayda waxqabadkiisa wada yeelanno aan ku wada tacabno waxaan ku gabagabaynayaa markii afariyo sagaashankii dagaalku dhacay ee ogeyeen ee dagaal siyaasiga iyadoo xigaalkii isdilay oo dhiiggu daadanayo oo rixinkii xabadda dhaf isku hayo waataanu gaashaabay intaan u fadhiisanay shirkii koowaad ku qabannay afar shir buu soo muro beerna wuu ku gabagaboobay wafuuddii kalena halkaasay inoogu timid waa innagaa ku nabad iyo caana maalay maantana waxaan hadalkaa usoo qaatay waxaan usoo qaatay maantana hadday qalloocatay intaanay haddaba halkii gaadhin inaynu halkeeda ku toosino oo gogosha iyo nabaddu inoo taan gasho siaday noma wada baraan aan waxaynu u gudubnaa ha noqoto ee xisbiyada u samaysanayna nidaamka u samaysanayna qaran loo siman yahay oo aan cidna lagu takoorin cidna gaaraanay wax u yeelan ee maalinba ninkii ku munaasiba ilaahayna u carfo uu ku soo baxo laakiin waxaynu u dirannay sharcigii raaca inaynu maxaydee raacnaaba aynu taana samayn doono insha allahu tacaala hadalkan waxaan ku soo gabagabaynayaa arrintaa maxayday suldaankii horta dhintay ee inaga